muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa laga dareemayaa xilligan uu diyaar garowga maalinta ciidi fitriga oo ay ka dhiman tahay muddo 3 bilood oo kaliya. Halkani waa isku iska banaadir degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xilligan waxaa ka jira buuq iyo saxmad aad u fara badan. Dadka ayaana dukaameysanaya si caadi ah iyadoo ay tahay xilli habeenimo ah. Dadka ayagu u adeeganaya maalinta farxadda ee ciidda iyo ganacsatada kule carwooyinka isku iska banaadir oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa sheegay in ciidan iyo ciidii hore ay farqi weyn u dhaxeeyo maadaama ciidii hore uu jiray xanuun dalka halkeeyay. Ramadaan Kariim, waxaan ku jirnaa aakhirkii shahru Ramadaan, bishii barakeysaneed ayaan ku jirnaa gabagabadeedii. Ilaahay waxaan ka baryaa in oo yacni ii sheeg inta aan soo soomnay cibaadada aan soo sameynin inuu Ilaahay ajri xasan naga siiyo. Inta dhimana waxaan rajaynaa insha allahu in Ilaahay yacni khayrkeeda masaaliishiyo. Intaas kabacdi waxaan joogaa banaadir, suuq banaadir aan ka iibsanayo waxyaalo oo yacni ii sheeg dharka ciiddii si aan yacni ii sheeg aan ciiddii usoo dhaweeyo ayaan waxaan suuq ka iibsanayaa dhar ciid ah. Waxaan ku sugan hadda banaadir aniga asxaabtiida dhammaan waxaan caawa aan dhar aan ciid aan ka gadanaynaa suuq banaadir. Marka waxaan idhi lahaa insha allahu soo dhawaado magaalada waxaa waaye laga ciido dharka ciiddii wixii dhan waxaa waaye waa shacabka si fiican ugu wada adeeganayaan. Marka waa maasintiin adigana wareyska anaga qaadeen aad iyo aad ayaan niga hambalyeynaa. Walaa ciidan farqi weyna u dhexeeya sababtoo ciidan waa ciid oo yacni ii sheeg farxaddeeda wadato waaya. Marka waxaan dhihi lahay kula caam waantum bikhayr waa soo dhaweynina ciidda aad iyo aad. Maasha allah ciidan ciid aad u wanaagsan waaye. Waad arkaysaa hadda isaan uga dukaameysanaysaa ugu dagaameysanaysaa magaalada Muqdisho isgooska banaadir. Ciidan iyo ciidda horena farqi weyn baa u dhexeeyo. Corona jiray wadooyinka oo dhan iyo xamarba dhan meelo badan baa iska xirxirneed. Laakiin ciidan waa ciid ay dadka dhan isku soo baxeen habeen iyo maalinba la kala adeeganahayo. Maasha allah xilligan waa arkaysaa caruurta gacmaha lagu wada sido annagana waa arkaysaa inaan dukaameysanayno oo aan rabno inaan ciidda ka qayb qaadano si fiican usoo dhaweyno. Maalin farxad ahayd waxaana nasiib yeeshay ciidan qofkii bisha ramadaan 30 bari soomay oo ilaahay cimri gaarsiiyey aad bay u nasiib badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka ciiddeeda kalena gaarsiiyo cimri dheerna wada siiyo ummadda soomaaliyeedna qaxa iyo dhibaatada iyo colaadana ka dulqaado nabad aan baraaro iyo mid adduunya qaraba liibaan allah ka dhigo. Maasha allah aad baad u mahadsantid. Maanta ciid wanaagsan oo ii soo dhaweynayno oo ciyaaq dhan u gadinayno oo maasha allah oo amiga sowan oo ciyaaq dhan u gadinayno oo aan iidayno oo maamaha ilmihii aragka iyo tukaamihii iyo dankii iyo xaafadii iyo magaaladii iyo oo jawi degan oo nabad dhalatay maasha allah oo la soo horjeeday oo la kala qaaday. Ilmi dhan u gadinaynaa magaalada joognaa farax ee anaka imaal baawurihii imaal dadweynihii waa soo faraxsannahay. Waa ciid wanaagsan waa ciid soo dhaweynaynaa ciid dagaaldegeeda ku jirnaa dharka ilmaha u gadinaynaa maasha allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hadda lagu jiraa bishii Ramadaan baan soo soonay intay badnayd alxamdulilahi rabbil caalamiin. Haddana waxaa lagu jiraa u diyaar garowgii ciidda baa lagu jiraa waxaana ka haray 3 beri. Waxaa la dareemayaa aad iyo aad in magaalada Muqdisho suuqyadeedu ay correction ama macnihii waxa weeye ay aad loogu diyaar garoobayo ciidda maadaama ay ka hadhay 3 beri. Ciidii hore xoogaa waxaan markaas dhihi karnaa waa ka bedelantahay xoogaa maaragtay ciiddan waa dhallinyaradii iyo magaciisii waa wada kacsan yahay dadku waxay faahfaahsan yihiin ciiddii maaragta aad baaba loo soo wada degdegaya. Bismillah marka hadda carwadan oo kale haddii aan eego waxay ku taallaa gobolka banaadir bay ku taallaa waxay ku taallaa isgooyska banaadir waxaa la yidhaha carwo qorani. Sida wax looga adeeganayo waa qiimeyn kartaan adunku waa arki kartaan dhallinyarada. Waxa weeye jiiftan waxaan dhahaynaa imaada oo qaata dharkeena oo qaata dharka dadka soomaaliyeedna waa salaamayna. Farqiga ciidii hore haddii aan eego iyo ciidda farqiga u dhexeeya ciidii hore hadda ciiddaan soo dhaafno kale xoogaa waxaa jiray xirxir iyo xoogaa coronavirus baa iska jira waddanku waa kala xanibnaa laakiin ciiddan waa free. Alxamdulilahi rabbil caalamiin amniga iyo waxa weeye ilaahay na siiyana waa ku xamdinaynaa. Ummadda soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa in amnigeeda iyo waxa weeye danteeda ay ilaashato.